الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ودوم يخين قلها وكيل هذا دمان قلها وكيل هذا هو ودينا ذا قلها حكومة قرصوركا استمدا علماء يدمان كسوق قلياشا مرتي شرفتا صحافة إذا ماذا قلب كسيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب maantay waxa halkan lagu tartamay doorashada gudoonka gudoomiyaha golaha wakiilada wareegii labaad waxa uu soo gudbiyay Cabdi Jamaal Usmaan Maxamed iyo Cabdi Rashiid Yusuf Jibriil Cabdi Jamaal Usmaan Maxamed wuxuu helay 17 cod awaa Cabdi Rashiid Yusuf Jibriil wuxuu helay 46 cod tirada codaysay waa 63 cod tirada maqan waa 3 mudane tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu gudoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guuleystay mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil aad iyo aad baan mahadsantahay. بسم الله الرحمن الرحيم marka waxaan rabnaa tartanka waa dhamaaday gudoomiyihii golaha wakiiladana waa soo baxay marka waxaan rabnaa dhamaan xubnihii tartamay inaannu kalmad siino baan rabnaa marka Cali Axmed Saalax baan ku soo dhaweynayaa Cali ku soo dhawow صلى الله على نبي بعده نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مركه هره وحسلام يا دمان انا اوغو هريسينيا غدونك سيهايا حلك غدوميها يي غدومي كخيينك لباد دمان مدنياشه غولها وكيلدا غولها حكومتدا غولها غرسوركا اوغانكا دقنكا جاليهدها hay'adaha caalamiga ah mas'uuliyadda Itoobiya iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan halka ka dhacaysay oo lagu dooranayay gudoomiyaha golaha wakiilada marka labaad ilaah baa mahad leh waxaan aad ugu qanacsanahay sida xalaasha ah ee ay doorashadu u dhacday waxaan ku kalsoonahay sida wuxuu socdeen waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee cusub saaxiibkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxaan leeyahay hambalyo waxaan horteena ka ballan qaadayaa inaan si daacad ula shaqeyn doono aad iyo aad baa u mahadsantahay بسم الله الرحمن الرحيم وعن سلام يا قدوم في قلاها وكلا قدوم حيانك قدوم حيانك اللباب قلاها حكومة دا مرتشرفتا سقالتا اتوبيا
saaxiibaday xildhibaanada sharafta leh ee guddoonka hadda la doortay waa soo dhoweynaya aad moo salaamaya saaxiibka cabdirashiid waan lagu hambalyeynayaa runtii waxaan aada ugu faraxsanahay doorashada hadda maanta meesha ka dhacday runtii waxaan u mahadcelinayaa guddigii hadda hayay hawsha doorashada ciddii soo qabanqaabisay halwadeennada golaha dhammaan xildhibaanadii loo codeeyey oo runtii juhdi badan geliyey in la helo guddoomiye baarlamaan oo waqtigan hadda ay u doorteen cabdirashiid waxaan cadaynaynaa inaan la shaqayn doono aad baa umahadsantiin salaam asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين قدوميك حقينك كواد يقولها وكيلة دولة بدلان قدوميك حقينك اللباد يقولها وكيلة دولة بدلان مدنياش شرفت بضان يقولها وكيلة دولة بدلان خلوه دينا دا قولها قولها حكومة دا دولة بدلان انت هالكم فرده اسم دا hay'ada caalamiga ee fadhiya ee beesha caalamka safaaradda Ethiopia marti sharafta shacabka Puntland meel kasta ay ka joogaan daafaca caalamka ee dalkaba saxaafadda dhamaantii waan salaamayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa una hambalyeynayaa saaxiibadayda ila tartamay Cali Ahmed Dahar iyo Cabdi Jamaal waxaan rajaynayaa guul mustaqbal wanaagsan iyo wada shaqayn dhow inaan wada yeelan doono mudanayaal iyo marwooyin waxaan rabaa inaan laba kelmadood idin idhaahdo maanta waa maalin qiimo badan ii leh waa maalin ay ii suurto geli karto inaan soo taabto himilooyin badan oo aan higsaday iftiin baa ii muuqda waxaan arkaa midnimada Puntland oo lama taabtaan ah waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadow ku soo dhiirran karin waxaan arkaa shacabka iyo dowladda Puntland oo iyaguna isku aragti ah meel uga soo wada jeesta ilaalinta dhowrada sharafta shacabka ee dalka Puntland mudanayaal iyo marwooyin anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland shuruucda dalka iyo xohorsaadka golaha ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad odaytinimo isucelin iyo isu tanaasil ku hoggaamiyo golaha waayo Puntland ayaa ku soo caanamaashay sidaas 20 sano ee ay soo jirtay dalkeennu waa dal sabool ah cadow badan leh oo aan weli gaadhin in la isku doorto hal cod hal qof shacabku ay hubaysan yihiin waxaa loo baahan yahay markaas dulqaad isu tanaasil iyo istixgelin in wax lagu wado Puntland waxay ku guuleysan kartaa himilooyinkeedana ku gaari kartaa marka ay jiraan golayaal dowladeed oo wada shaqoon dhowle isla xisaabtamaya iskaabaya isla jira oo iskaasha oo ay isu kaashadaan danta Puntland shacabka reer Puntland waxaan leeyahay waxaa idinka ballan qaadaya inaan cid kasta oo cadow ku ah Puntland kuna soo xadgudubta calanka dhulka iyo shacabka Puntland sharciga kula dagaalami doono waa mahadsantihiin oo billaahu tawfiiq wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.